wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Seeb oo ay weheliyeen masuuliyiin sarsare oo ka socday dalka Jarmalka isla markaana uu hor kacay wakiilka bariga Afrika u fadhiya horumarinta dhaqaalaha ayaa kormeer ku tagay mashruuca Bichi oo looga faa'iideynayo beeraleyda isla markaana loogu sameynayo biyo xireeno sidoo kale waftigan ayaa waxa kale oo ku weheliyay wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo masuuliyiin kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Seeb oo go horeyn halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkoogani runtii madaxda ugu sareysa ee maanta inoo tabay dalka Jarmalka oo uu gaaminayo madaxa geeska Afrika oo qaabilsan dhinaca mashruucyada iyo safar ku xigeenka bariga Afrika oo qaabilsan dhinaca mashruucyada iyo safir ku xigeenka dalka Jarmalka ee jooga Nairobi iyo runtii madax badan oo la socota runtii sharaf ay noo tahay inaan maanta halkan ku soo dhaweyno mashaariicda oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inay maanta arkaan waddanka Jarmalka oo si toosa mashaariicdan u siiyay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay wasaaradda beeruhuna ay wakiil uga tahay runtii inay maanta nala arkaan waxqabadka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay dowladda Jarmalku ma aha un beeraha qoqoray nagala shaqeyso waxay nagala qabteen wadooyinka waxay nala wadaan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo runtii culays badan inagu hayay caafimaadka waxay nagala qabtaan waa dowladda keliya ee runtii wixii ayna siisana si toosa u dalka u gaadho runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa inay maanta inala arkaano waynu jecel nahay wixii ay ugu talagaleen dadka beeraleyda isugu gaaray mashruucan Bichi aan wadnaa runtii saddex qaybood iyo awoodda saaraya mid waxa weeyaan joojinta biyaha waxay kuna inoogu jira xiritaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay say maanta sarac oo dadka ugu soo baxay iyo beerahan uu weli gaarin say u kala duwan yihiin waxay inoogu jira 27 barkadood waxaan jecelahay sidoo kale inaan aad iyo aad ugu mahadcelino wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo mashruucan isagu runtii hogaaminaya oo aad dareemaysaan runtii isaga iyo howlwadeenadiisu shaqada weyn ee waxtarka leh qabteen runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah mashruucan runtii Bichi oo ahaa mashruuc aad u qiimo badan oo ah mashaariicda ugu sarreysa ee runtii ka socda qarankeenan gaar ahaan gobolka Gabiley runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu mashruucan qiimihiisa iyo siduu u socdo intaba hawl badan iyo tacab badan la geliyay waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo siduu u socdo runtii waxaan ka faa'iideysanayaa gobolka Gabiley saddex degmo ka mid ah waa Cabdirisaaq Axmed Hayaal ilka Casay Star TV gobolka cagaaran ee Gabiley.